بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال بلول بعد نجد داون إنسان كنا سود هذا ورك رايل وإذن كجيم أنا يحرمت سدحيان كلنا هاي مجالات مقديشو ورك واحد لسه عسين دون هذا ربي إدماني عبد الرحمن سيد حسن عبد الرحمن تلنته تليها جود ciidanka Debdamiska SOMALILAND GASHAANLE SARE AXMED محمد حسن SAWAXILI أيها كورمير كتجي حارونta Debdamiska Magaalada Burco sida uu warkaasi noogu soo diray wariyaheenna عبد الله baafo oo noogu soo warama Magaalada Burco Taliyaha guud ee ciidamada Debdamiska Somaliland GASHAANLE SARE AXMED محمد حسن SAWAXILI iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tagay xarunta Debdamiska ee Magaalada Burco ciidanka Debdamiska qaranka ugu horeeyo Taliyaha ciidanka Debdamiska qaranka mudane AXMED محمد حسن SAWAXILI iyo agaasimaha fulinta aad iyo aad baan soo dhaweynaa GASHAANLE SARE AXMED محمد حسن SAWAXILI taliyaha guud ee ciidanka Debdamiska Somaliland agaasimaha Debdamiska Somaliland iyo maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa si wada jir ah uga dhagax dhigay magaalada Burco taangiyo biyood oo laga hirgelinayo bartamaha magaalada Burco magaalada biyaha Burcona ay ku taageeri doonto wixii biyaha agaba iyo farsamo ah si looga maarmo ama looga baxo markay meel gubato ama kaalini ama dhulku gubto inta booyad la qaado ama waqti ay naga qaadanaysay in stamp beebka loogu soo xidho main beebka dhulka maraya ee magaalada waraabinayo turuuda loogu xidho marka Debdamiska toos loogu xidho qorshahaasoo inaga kaafiyo doona halkii waqti badan inaga lubi jiray inaynu ma taqaanaa dabka la baqtiyo ama la soo ordi jiray ama biyaha marba dib loo bixi jiray kaasoo aynu samayn doono in kaaga xilliyada ilaahay nagu ma keenay wax dhacaan oo kale faalfiyada ama kaakiska loo soo xidhi doono main sectionka xilliga ay soconayso debdaminto ama waqtiga hawlgalka lagu guda jiro biyaha loo soo xidhi doono si ay pressureka biyuuna xoog u yeeshaan oo aanay kala go u dhicin Debdamiska wiring systemka ilaa main beebka dhulka ku jira oo ay farsamayaqaaniinta wakaalada biyuhuna ay aad u xarakaysin doonaan ama ay si fiican uga hawlgali doonaan waan soo dhaweynaa Debdamiska waxaanu bulshada u sheegaynaa in hawsha laga shaqeeyo waa ka maareeyay ku xigeenkii farsamadoodiiba goob walba soo istaajiyay sidaasna sida uu ballan qaaday maareeyuhu magaalada oo dhan lagu fidin doono anagana waxana laga yaqaanaa inaanu qalabkii keenno dadku meelahan kaalmaha biyo laga qaato ma kaalintii gaarintu tago dusha laga shubay ma waa kaalmo lagu sameeyo meelaha muhiimka bacalaasho kale petrol stationada kale marka gaarigeenu markuu tago biyaha yar uu sinto ayuu ku bilaabaya laakiin biyo soo gashanay marka ilaa hadii week dabka la dagaalamayo baabuurtaas ka dhaaqay maayaan waxaan joojinaa baabuurtii booydu daba carri jireen waxaan joojinaa baabuurtii marka ka dhamaado hadana dib loo noqon jiray marka dad cadool dagaalmay nagu nahay hadeennano marka rasaasuna naga dhamaato waan xiriir ku noqonaa biyaha soo baxsano taasi dabdeys maaha marka international standard adduunka ku shaqeeyaan ayaan Burco ku bilaabanaa sababta aan ugu bilaabana waxa weeyaan Burco meel oo biyo leedahay imika waan soo aragnay maareeyay biyaha marka xabadan soo sameeynay ayaan ku tijaabin doonaa oo waan ku guuleysanaynaa taa 100% ciidamada naftooda horeeyaasha Debdamiska Somaliland gaar ahaan kuwa magaalada Burco ayaa kaalin muhiim ah ugu jira bulshada gobolka iyagoo ka qayb qaata badbaadinta naf iyo maalba waa Cabdullaahi Maxamuud Baafo wararka telefishinka Royal TV magaalada Burco